gudoomiyihii maxkamadda sare ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu shalay xilka ka qaaday ayaa sheegay in waddo sax ah aan loo marin xilka qaadistiisa waxaan uu ka soo horjeestay xilka qaadistaas uu ku sameeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya gudoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya ibraahim idle suleyman ayaa ka soo horjeestay xilka qaadistii uu ku sameeyay madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo gudoomiyaha xilka laga qaaday ayaa sheegay in dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya uu dhigayo kala qaybsanaanta awoodaha garsoorkan uu ka madax bannaan yahay laamaha kale ee dowladda isagoo sidoo kale sheegay in xilka qaadistiisa aan loo marin sifo sharciya sidaasi darteedna uu wadan doono shaqadiisa siduu hadalka u dhigay ibraahim idle suleyman anigoo qadarinaya dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan halkan ka cadeynayaa in xilka qaadisteeda aan loo marin sifo sharciya sidaasi darteedna shaqadeeda aan sii wadan doono gudoomiyaha waxyaaba uu xilka kaga fariisan karo waxaa ka mid a in da-diisu ay gaarto 65 sano iyo arrimo kale ayuu yiri gudoomiyaha xilka laga qaaday ibraahim idle suleyman madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa shalay xilkii ka qaaday gudoomiyihii maxkamadda sare ee soomaaliya ibraahim idle suleyman kadib cabasho badan uu sheegay inuu kala kulmay shacabka u cadaalad doonta garsoorka dalka madaxweynaha ayaa xilkaasi u magacaabay baashe yuusuf axmed nasiix cabdulqaadir xasan tv ga caalamiga karlsan magaalada muqdisho